I don't know why. صح الباقي يا قليل. سودو هذا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إني قبران ربع أنا سوق قبطه أضي سوق شو أبا يسهر قصو نقو إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبنا دين سلام يا دمانتينا وكا قادو لاش سمعان سو دوادا دمانتين اباي منو اد بكو سلام يا منو غاليري اوكي سهر قرني اوكي هنا يا باي سهر قرني قلت طيب قاعدنا يسهر برنامج كمان طا ان اي هوب سهر وقصود البضي قابل لبضي ان شاء الله اوه سهر انت كبح لدنعي نركي ولقى باي سوري اوكي good now ها ما شاء الله هذا جب جب عطها. ما شاء الله تبارك الله سودو أبايو أدبك وسلام يا سهر هالجني سهر قرني إلهي نوكا دايو آدي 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 أدبك وفرح سنة هاي دمان من مقرن تيم أد بي وطهاي قبر ولا شور أو كم مغنيد أو تيم كقيب وين كقعدتي لكن ميلي نوغن نوشاي ميلي كجرتو مطان تاني وانا كم مغنيد آتهاي أدبان براو كوغن هاي أدبان كوغو فرح سنة هاي وحا كلها مركلة يا مركلة يا مربقلة يا مركلة annagu ku faraxsan ku soo dhawow midna qaran again iyo again en waxaan ku ognahay in aad tahay umada Soomaaliyeed qofkii ay u baahnaayeen kun sheeg halgamaa maxay tahay qof maskax iyo maxay tahay wax garabnimo iyo aqli ay ku dambeyso oo og waxa umada Soomaaliyeed ay isku tahay aniga ahaan jamiila ahaan ama tiimka maamulkiisa ahaan aad waxa ugu faraxsanahay in aan mataanteedii oo umadii Soomaaliyeed sida aan ugu halgamaayo sida aan rabo wanaag inaan ugu gudbiyo sidaadii ugu gudbinaysa inay maantayto dhinaci kanada noo fadhido oo ay mar walbaba u halgameyso dadkeedii dalkeedii ciideedii iyo calankeenii en waxaan maanta barnaamijkeena saaray kaga hadli doonaa insha Allah bismillaahi kariim waxaan ir guusha umada Soomaaliyeed waa midnimada waayo umada Soomaaliyeed waxa 30 sano iyo 3 decades ama 27 years ka maqnaa waxay tahay midnimo ilaa aan midnimo helnana guushu waxay tahay waa naga fogtahay aad bay nooga fogtahay waayo ummadu waxay guuleysan kartaa oo cadaawad ka guuleysan kartaa oo cudur ka guuleysan kartaa oo maxay tahay gaajo ka guuleysan kartaa oo wax xun oo dhan ka guuleysan kartaa marka ay midaysan yihiin marka ay nation isku xiran yihiin marka ay yihiin hal dad marka ay yihiin dad jaceel ciidoodii dadkoodii iyo dalkoodiiba ciidda kaliyad ma jeclaan kartid haddaad caalamka jeclayn haddaad calanka jeceshoo ada dadka jeclayna ma jeclaan kartid waa inaad saddexda isku wadaatid waa inaad ciidda jeclaatid waa inaad calanka jeclaatid waa inaad dadka jeclaatid waayo dad la'aan cid maxay tahay adduunka ciid keligeed ma noolaato ciid keligeedna meel ma gaadho meel kasta waxa weeyaan ibni aadanka aan la noolnahay ama aan ku kornay ama aan guryo wadamadoodii ku noqonay maxay tahay qaxootiga waxay jecel yihiin ciidda iyo calanka iyo dadka together waa kulli ma jecla hal wax
waayo ciidna dallaan ma lahayn karo, calanna dallaan calan ma noqdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waad ogtahay walaashay qaaliyey waxa inaga maqan waxay tahay midnimo, aniga iyo adiga oo wada dhalanay oo laba qabiil oo Soomaaliyeed kasoo jeedna, laakiin dad wada dhashay ah oo isku hal d n a ah oo isku hal family ah oo maanta aniga adiga aan nala kala garanaynin, oo muuqi isaga eg, oo hadalkii isaga eg, oo diintii isaga eg, oo wax walba isaga eg ayaa waxaan la leeyahay. Waxba iskuma tihiin walaashaa, waa cadowgaaga, anna waxaa tahay cadowgeeda. Laba qabiil awowayaashiin ba hadda koor waxay isku qabsadeen xabad ari eh, ma fahantee? Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay inoo tahay guusha aan like inaan gumayso ka wingareynay. Sidii aan gumaysto la dagaalamayno, waa inaan ula dagaalannaa oo u raadinaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa inaan mar kale ku guuleysanaa. Walaashay Sahraan kusoo dhaweynaya, Sahra qaran waa halgamaa, waa halyeeyad, waa hooyo u hiilinaysa caruurta ay ayeeyo u noqon doonto, kuway ayeeyada u noqon doonta ayay u dagaalamaysa. Waayo inteedii nolosheeda waxay ku qaadatay qurbo, caruurheedu waxay kusii dhasheen qurbo, waxay wadataa intii adduunyada baasaboor jirtay meel walba ayay qaxooti ku noqotay, sida aan qaxooti ugu noqday, sida aan qaxooti ugu noqotay, oo kulligiin qaxooti ugu noqdeen. Marka waxay maanta u halgamaysaa kuway ayeeyada uu noqon doonto in ay ciidii awowayaashood iyo maxayta ka great awowayaashood usoo dagaalameen, in ay mar kale u maxayta xaqiijiso inay ayagu leeyihiin oo aan qolo kale lahayn. Sahre soo dhowo abaayo. Walaal Jamiilo, aad baan kuu soo dhaweynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo shacabkana fiirsanaya ee Soomaaliyeed. In Jamiilo ay waxaa tahay aniga gabadhii aniga oo keligay meel ilaa keligay saaqa qaliya isoo jiitay, isoo wacyigelisay, tiri walaalay aan meel isugu imaan karto. Waxaa tahay gudoomiyeheni qofka ibna aadanka ah, haddii wandhay uu wax xitaa yacni hal maalin uu kuu sheego hal qalad amba hal wanaaga uu kuu sheego, yacni waa in aad xustaa haddii aad tahay qof dee damiir leh oo wax garanaya. Jamiiloy, mar walbana waa kuu sheegaa, mar labaad, mar saddexaad, iyo mar afaraadba, abaaya macaan, waxaad tahay qofkii midnimo qaran in aan dee qayb ka mida ah noqdo, qofkii igu taageeray ba igu soo dhaweeyey. Marka dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa, midnimo qaran meel walba ay joogaan sidoo kale iyaguna aad baan u salaamayaa. Jamiiloy, waa loo dhashaa wadani, la iskama dhigo wadani, qofka wax uusan u dhalaninna ma noqon karo, qofka waxa uu u dhashay unbuu ahaanayaa. Waxa waaye dadkan hadda in aan rabin midnimo, aan rabin qarannimo, waa wax laguma qasbi karo annagu in aan wacyigelinno oo aan wax u sheegno oo unbaan leenahay, laakiin waa loo dhasho waa wax loo dhasho mid qofka wadaninimada, qofka wadan jacaylka, dad jacaylka. Caruurta aad adigu dhashay baa kala waalid jacayl, shacabkuna waa sidoo kaleeto, midnimaduna waa sidaasoo kaleeto. Dad baa waxa aad ka hadlayso iyo waxa aan ka hadlayno iyo waxa aan u qaylinayno aan wax allaale iyo waxay ka ogyihiin la arag. Annaguna time baan gelinaa qof walba, hooyo walba oo Soomaaliyeed oo aad ogtihiin xaaladaha ay ku sugan tahay, weliba marka ay qurbo joogto ogtihiin baa intaan waxaani timekeeni soo kala codcelino oon wax isku soo codcelino baan waqti siinaa si aan dadkeenna walaalaheen hadalkeenna waa intaasoo maalin un wax ka qaataane baan usoo gadnaa. Dadna waxay ku leeyihiin maxaa laga hadlaa, maxay tahay Soomaaliya, maxay Soomaaliya ah, rajo maad ka leedahay Soomaaliya oo weli Soomaaliyaad rajo ka leedahay? Why not? Aana Soomaaliya aniga waa u dhashay, dalalkan aan joogno iskama lihin, shaqo kuma lihin, caruuraha aan ku dhalnaana shaqo kulahayn, oo berita hal qalad hadduu galo wadankiisii dib loogu celinaya wuxuu doonaa ahaade. Marka waa loo dhashaa, saasay tahay. Ayadoo loo dhasho baa dadka qaarna waxa ay qabaan cudur ilaahay inaga koriyo oo kansarka dawaaba loo helaa la sheegayay, ka xun qabyaalad wax la yihaahdo. Yacni sida Soomaaliya ay qabyaaladu ugu beerantay adduunka intii aan socday waddan ay ugu beerantay, anigu dalka Yaman baan ka arkay. Yaman saasay tahay, wadaninimadana way kaaga horreeyaan ayagoo qabyaaladu isticmaala, aad u isticmaala bay wadaninimadana ay farsi ka yihiin. Ma ogola dhulkooda iyo ciidooda in aad koob biyo ah amba aad
arayr saa uga darsato badwigooda reer baadiyaha meesha ugu dambeeya jooga waa dhangad kaala daalayo kula dagaalamayo ayagoo dhulkooduna yahay dhul qabiil iyo wax dad kala sarreeya iyo hebel baa baawur sarreeya iyo reer hebel baa baawur sarreeya lagu nool yahay haddana waa wadaniyiin aada waddankooda u jecel aada ciidooda u jecel annaga marka waxaan isku daranay annaga oo aan dad wadaniyiin ahayn annaga oo aan dad waddankoodii dhulkoodii iyo dadkoodii jecel aan ahayn waa haddana qabyaaladii ayna sii kala jarjartay marka aad fiiriso qabyaalada marka ilaa iyo xilmey ku wadi kartaa ilaa iyo goormay qabyaaladu ku wadi kartaa jamiilo maanta xaaladda lagu jiro walaalay waad ogtahay maanta dunida meesha ay maraysa waad aragtaa sidaasay tahay baan annagu weli qabyaalad isku haysanaa dad baan baryahan dambe waxaan ka maqlayay 91-kii baa dib loogu naqanaya 91-kii jannay ahayd laabay annaga lama arka sababtoo ah 91-kii dalalka kaleeto ee adduunka annaga sida tooshka kenyana anay iga baqaysay gadaal taagnayd ethoobiya sidoo kale hadda oo aad cid walba u jeclacanaatay shalay qof baawur loo baawurkeedii ayada iska burburisaan ahayd dowlad baawur leh oo iyadu isbaabi'isaan ahayd dad baawur leh oo iyagu isbaabi'iyaan ahayd laakiin hadda dad ayaguwa masaakiina oo aada daciif u noqday oo wax kala daayo ay oroma soo haweysataana dad marka tabartooduba ay noqotay oroma in ay soo haweysato baa weli iskala guraya oo aana fahamsanayn warheedha maxaa inagu soo socda war maxaa soo socda aan lahayn dadku marka ma aqaano sida ay u xisaabtamaan sida wax uga maqan yihiin qabyaaladda heerkaas inay gaarto waa u aqli xumo in maanta dalal kaleeto oo nagu soo socdo oo dalkeenna usoo socdo oromo riyadeeda ugu weyn waxay tahay in ay naga dhigto gobolay iyadu leedahay shacabka soomaaliyeed inta caruurtaa markii laga rabay inta kaleeto ee waxgaradka all of them way og yihiin in oromo ay rabto in ay naga dhigato gobol iyada ka mid ah haddana uma jeedna eh waxaan rabaa jamiilo reerkeeda sida aan ha jamiilo reerkeeda isma maqli karna eh jamiilo aniga iyada waxbaan inaga dhexeeya waxaa kaloo jamiile aada aan ula yaabo kaleeto aan hadalkaygi kusii dheeraado in waxaad arkaysaa sida hadda north america ani adigaba waa joognaa hooya cunugeedii ka xiran yahay hooya cunug dhibaato kaga dhacday ani iyo adiga oonatolnimo iyo wax naga dhexaynin oo soomaalinimo iyo muslimnimo naga dhexaysa u gurmanayna cunugii baa looyar sidii loogu qaban lahaa lacag sidii loogu soo aruurin lahaa gabadhaas masaakiinta waan suubinaynaa haddana gabadhii sidaas ahayd ilmaheediyo haddii rabo aan weli la soo daayin ilmaheediyo shalay annaga yani aan wax u aruurinaynay bay waxay ku leedahay markii aad nin ayaga ka mid ah aad taabato inaad eerkay bay la dagaasho inaad eerkay bay dacayadaysaayo ha qabyaalad waay waxeeda inaad eerka marka ma shalay markii cunugaagu maxkamadaha joogay shalay markii cunugaaga aad meelaha kula dul ambaabaysay oo aad leedyaa io islaanayaa cunugeygii waa layga xiray aad lahayd ina adeerka aan kuu soo bixin ina adeerka aan garabka ku siinin ilan shalay anaa tal kuu ahaa ilan shalay anaa wax walba kuu ahaa shalay anaa kula ooyahay qaraanka anaa kula guraayo goormeen kala talownay goormeen laba qabiil kala naqanay aniga iyo adiga allahu akbar marka soomaalida wax weyn baa ka qaldan jamiilooy waxa weyn sahrooy waxaa kaaga sii daran waxa weeyaan haddii jidka isagoo maraayo cunugaas wax ku dhaco ama adoo jidka maraaya wax kugu dhacaan lama dhahaayo gabadhii baarka dheerayd reer hebel ahayd qabiil hebelkii cajiibka ahayd ayaa wax ku dhaceen waxaa la leeyahy gabar soomaaliyeed baa wax ku dhaceen wiil soomaaliyeed baa la xiray maxayta cunug ciyaal soomaaliyeed baa xabsiga ku jira gabar soomaaliyeed baa gaari ku dhacay gabar soomaaliyeed baa gardarra african american ku dileen ama qolo kale ku dishay weli ma arag inta aan qurba taagnaa qof intay wax ku dhacaan la dhahaayo qabiilkii reer hebel ah oo baarka dheeraa oo khatarta ahaa oo dadka qalqashay oo dadka liqo jiray ayaa maxay ahayd gabadhii oo la qabtay ee qabiilkii oo soo yaaca oo wuxuu qabta weli ma arag qofkii wax ku dhacaan oo dhibaato gaarto waa qof soomaali ah oo dhibaato gaartay qof walba wuxuu leeyay qof soomaaliyeed ayaa dhibaato gaartay walaalay oo sheekada maxay tahay maantayto soomaali inta ay isbaabi'inayaan ee ayagii maxay tahay isku maqan yihiin ee ayagii walaalkood kale ay mindida dheer iyo seefta u wataan ee ayagii ay ku kala shaqaysanayaan dalkoodii inay gubaan iyo dadkoodii oo ayagu ay ku kala shaqaysanayaan dalkoodii ceelka ku dhacay inay weli ceelka kusii fogeeyaan
dhinac oo roman naga baabiinaysa oo waad u jeedaan ilaahay ha u naxariistay dad ku dhow 400 oo qof ayay dileen dhinac keenay ayaa dadkeena ka baabiinaysa oo waad maqasheen dadka lagu laayay oo lagu baabiyay halka dadkeena la laaynaayo waagaan goob ahayn oo dad sharaf la ahayn oo qiimo lahayn oo dadkeena qiimo nala lahaa ayaan ka hadli jirnay hadda wax ka hadlaya ma arkaysid waayo dawladdu yareed oo hadda noo dhalatayna timihi iyo dabadii iyo futadii iyo gacmihi iyo meel walba lagu dhegan yahay oo waxa ku dhagan in alla intii maxay tahay xaaraan ku naaxahay in alla intii ku shaqaysan jirtay maafiyanimo in alla intii ku shaqaysan jirtay inay dalka gataan import export inay ka dhigtaan inay ayaga kaligood wadanka lahaadaan waa inta aan ogolayn dawlad inay noo hagaagto waa inta aan ogolayn ummada Soomaaliyeed ee afarta beenajoho adduunyada ku baabacday ee ku silcday ee qaxootiyada kaga jira ee ilmahooda ku silceen ee xabsiyada kaga buuxa ee beerarka lagagala baxay in ay dib u soo noqdaan oo dal yeeshaan waa inta aan rabin waa inta kaliya oo ka fakeray adigu labada beri ee adduunyada aad joogto noolow caruurtaaduna ha noolaato wixii ka soo hara maxaa kaa galay nimankaas aad aragtay iyo dadkaas aad aragtay oo dalkeeni baabiinaya oo anigu aan u bixiyo group of mafia in alla inta u shaqeynaysa waa dhalinyaro Soomaaliyeed inta ay qabyaalada ku kacsadeen waa dhalinyaro Soomaaliyeed inta ay oranayaan yaa reehebelay ka ceeg waxaan nahay lugta sare maxay tahay dadka ugu adduunsan baana inaga dadka liqnay kaca inta ay ku dhahayaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed mid ka mid ah hadduu xanuunsado oo isbitaalka digfeer galo wallahi inaan ka daba tegaynin wallahi inaan caafimaadkiisa warka haynin wallahi inaan waxbarashadiisa warka haynin wallayna dhahayni kaale anaad ii shaqaysay oo reer hebel ahaan baad iigu hiilisay kaale xoogaaga briiska aan cunaayo oo aan dhacaayo ila dhac oo ila cun ma dhahayaan keligooda cuna keligooda naaxa waa heesti hadda soo baxday oo 2017 hees baan u bixiyey waa heesti soo baxday oo ahayd inay naaxaan keligood naaxaan dadkuna naaxin bay rabaan exactly mafiyada iyo tiimanka uu istaagay ummada Soomaaliyeed forever inay baabacsanaato oo ay kala daasanaato oo ay ayagu keligood gagataan oo ayay keligood naxnaaxaan oo ayay keligood wax helaan waa kuwa mataqaana heestaas ku socoto keligood raba inay naaxaan qolo kale ay wax siinayaan ma jirto inta ay qabyaalada ugu shaqaysanayaan iyo intay leeyihiin reer hebel oo soo kacay waa war ay leeyihiinna wallahi mid ka mid ah inay ka daba tagaynin war in adeerka hadduu in adeerka yahay waa inaad kaga soo horjeesataa xaqa Allah waa inaad kaga soo horjeesataa walaalahaaga Soomaaliyeed inuu baabi'in waa inaad kaga soo horjeesataa dhulkaaga inuuna gadanin waa inaad kaga soo horjeesataa ummadaada inuuna kala qaadanin waa inaad uga soo horjeesataa inuuna adiga walaalkaa kugu dilinin oo dhiig islaameed inuuna ku gelinin waayo markuu ku dhaho kaala reer hebel oo kac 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 reer hebel oo anoo tuugo kaala waxay la xad oo ii hiili waxaad dilaysaa walaalkaa kale waxaad dilaysaa mid aan waxba kugu geysan waxaad dilaysaa innocent kale Soomaali ah oo dalkeenu u baahnaa innaga intaan isrifayno oo isbaabi'inayno oo isgubayno waddankeenii meel walba waxaa lay dadaan la aqoon baa jooga xamar waxaa lay dadaan la aqoon oo dhadhoo indhaga gaduudan oo mimado oo dhaadheer baasaaska ah maxay tahay Puntland saasay ka yihiin Somaliland saasay ka yihiin lama yaqaano meel ay ka yimaadeen qolo ay yihiinna lama yaqaano waa qolo nolo ku talagalay in aan ku baabi'iyaan dadkana qaataan kunta idin sheegaya waa qolo nolo ku talagalay inta caqli yar ah ee maskax yar ah ee mafakara ah ee damir laawo ah in ay ku jeediyaan meesha aan wiiga ka nahay oo weak pointigeena oo ah qabyaalad qabyaalad waa weak pointigeena waxaa la ogaado adduunyada dhan darsay inaan nahay cawaan iska socota oo kali ah loo sheego qabyaalad qabyaaladu waa mid ay maxay tahay habeen iyo maalin waddankeena lagu dumiyo oo dalkeena lagu dumiyo haddii aan ummada iska qabanin wallahi inaan Kenya dadkeena lagu baduugaayo iyo ummada Kenya maxay tahay dhulkeena Kenya oo la baduugaayo aan waxba ka qaban karin kuweena oromo baduugayaan oo maanta intay dayaceena arkeen iyo kala daarsanaanteena mid baan ilaabay walaashay qofta la yiraahdo sahar qaranay waxaa la yiri oromada dhan waxay rabaan qoladii tikreega waxay go'aansadeen baa la yiri maadaama oromo powerful noqotay oo ay 80 million yihiin waxay go'aansadeen inay oromo iyo soomaali madaxa isu geliyaan markay isu geliyaan oromadii waxay ka dhaadhicinayaan dhulka soomaaliya idinka ayaa iskal oromadii marka intoodii badnood ma aha laakiin qaar ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin that's true waxay leeyihiin okay dhulka annaga iskal waa u dagaalamayna magaca hargeysa waxay dhahayaan waa ereyga waa oromo ereyga oromo waa hargeysa ani xataa markaan tagaa la ii sheegay dhulka ba annaga lahayn baa laga dhaadhicinaya waxaa la rabaa iska daa hargeysa iyo boosaaso iyo baalkii ilaa xamar inay ayagu qaataan waxaa la rabaa in la dhaho waad weyn tihiin dhul badan oo dekeda leh oo dad la-aan ah ayaa maxay ka jira ee dhulka qaata oo u taga habeen hore ta meetingkeenii ayaa waxaa nooga sheekaysay habrifaadumo qeyr allah siiye
waxay ka sheekaysay hadda ku horbay tiri waagii la yiri maxay waxaa dhisi jiray jiladkeena jainiska iyo oo maxay waagan dowlad ahayn oo dadka ahayn anu waagan dadka ahayn baan u aqaanaa waagan dadka ahayn jainisa imaaday jidadkay dhisayeen marka waxay dhisayeen baalida jidka dheer maxay isku xira gobolada iyo muqdisho markii saas loo dhaafo beledweyne nin jainisa waxaa la yiri intuu yaabay soomaalidu sida aynan dhulka u kala jeclayn markuu jidkii dhameeyey buu dhagax weyn intuu qaatay dhagaxii ugu weynaa meesha buu jidka bartankiisii dhiga yaalay jidka bartankiisa markuu dhigo jidka dhagaxii hoosiisana wuxuu geliyay lacag badan oo dollar ah waa sax lacagtii dollarkuu geliyay saddex bilood buu vacation qaatay waddankiisii buu aaday markuu soo noqday wuxuu u yimid dhagaxii oo weli meeshiisii yaallo gawaaridii dhinacyada ka mareen hal qof oo soo dega uusan jirin oo dhagaxii iska durjiyey iska qaaday qofkii durjin lahaa muxuu heli lahaa lacag dollar oo waagaas lacag badan ahayd ayuu heli lahaa kan keliya oo durjiyay marka markuu waxaa la yidhi arkee dhagaxiyo meesha yaala laakiin geesaha koonaradii iyo derbiyadii la jijabiyo gawaaridii lala maray ayuu wuxuu yiri baa la yidhi dhagaxii bal kor ha loo qaaday mise dhagaxii kor loo qaaday waxaaba ku jirta lacagtii dollarka ahayd oo sideedii oo fadhida markaas wuxuu yiri baa la yidhi dalkan dadkiisi waa maqan yihiin hala raadiyo fiiriya waayo haddii dalkaasu dad leeyahay dhagaxaasna waa iska wareejin lahaaacagtana waxyar ii kaadi muxudiin baan rabaa in aan u jawaabo yar kale leeyahay wuxuu leeyahay muxudiin hargeysa ma imaan karaan oromo walaalkay adoo kun jeer raalli iga ah hargeysa way joogaan hadday joogaan oo ay joogaan oy weliba xafladahooda ku qabsadaan oy weliba aniga iyo qofka reer hargeysaha ah oromaha ah ay qiimo ku leedahay maxay ahatay oromaha oromada weliba si gooniya loo ictiraafo oo si gooniya waa ethiopian loo yidhaahdo oo si gooniya yani soo dhaweyn wanaagsan loo siiyo anugu ma aanan tegin laakiin waxaa kaaga daliiloon kuu sheegayaa waxaa kaaga daliiloon kuu sheegayaa in markii dhallinyarada hadda fanaaniinta ah muqdisho marka ay aadaan la leeyahay ii sheeg la xirayo haddii ay etoobiya aadaanna la soo dhaweeyo marka hay dhihin in adeerkiis ma joogaan mana tegi karaan way tageen oromo soomaali meel walbay ka tageen waa ayna naqabsan rabaan waxayna u haystaanba in dadkan soomaaliyadan la sheegayo in gobol iyada ka mida aan nahay dadkana waxayba ku leeyahay annagayba asalkii naga soo jeedoona annagayba layihiin not somaliya in ay dad tahay soomaaliya ayadaa la yahay taariikhihii markii la baaray soomaaliya ayadaa la yahay oromo marka inay maanta ani itiraahdo in gobol iga mid ah waaye amba or aniga asalkaygi dadkan oromay ahaayeen waa waxaan annagu is yeelnay waa wax raggeennuna yeelay waa wax dadkii siyaasiyiinta isku sheegay ee anay dhoonow ma aqaan aqligooda siduu ahay dowladda hore haddii ay la dagaaleen maxaa u diyaar garaysnaa inay wax sii diyaarsadaan xitaa oo ay tan hadday dejiyaan tu kaleeto oo u diyaarsan ay soo kordhiyaan xataa way noo garan waayeen burbur iyo baaba baan ka dheefnay iyo in maanta ay oromo annaga dadkeeniyo nool shacabkeeniyo nool ay god ku shubto sax sax waana joogtaa ma ahane hargeysa waa joogtaa ma ahane huteelada iyo meel kastoo la kareynaya dadka soomaalida ayagaa kontaroolaan taraashyada ayagaa qaadaan meel kasta waxay ka yihiin f b i everywhere ayaga ayaa la socda movementiga ka dhacaya waddankeeni boosaase kadaalika puntland oo dhan kadaalika xamar waxaaba lagu leeyahaa gabdhihii tegay gabar tagtay oo gabar walaashay la hadashay waxay tiri maba la yaqaanba xataa luuqadii oromada way bedesheen luuqado kaloo alle aqoon bay ku hadlayaan oo ayaga keliya isku fahmaan ma fahante markaa dalkeenii walaalayaal dalkeenii gacanteena kuma jiro ilaahay gacanteena ha geliyo laakiin ummadda soomaaliyeeday wax walba waxaan isaga riixi karnaa waxaan ogahay oo anugu aan la socdaa oo aan hubaa oo aadna aad saharay ogtahay ummadda soomaaliyeed maalin hore ayaan horeta aadan u hanjabay oo dadkeena markii la laayay videogii aan soo baxay kan dadkan maanta la laayay ma oromiya dadkii hore ay laayeen waxaa idhi 80 million baa tihin laakiin wallaahi soomaali xaq dara haddaa ku doonataan 300 oo qof baa idinka haraysa waxaan ogahay dadkeenu inay qiimo leeyihiin waxaan ogahay inay geesiyin yihiin waxaan ogahay inay dalkooda jecel yihiin laakiin dhibaatadana haysato waa qabyaalad dhibaatadana haysata oo ina kala fogeysay oo ina durkisay oo maanta cadowgeena iyo nacabkeena noo jabisay ee ummaddii adduunyada joogta xataa qabiiliiska aan aqoonin ay nagu barkeen ay ogaadeen inaan wig ku nahay waxa weeyaan qabyaalad pointigeena wiga aan ka nahay waxa weeyaan
واقب يالد وحمل والبعدوبين أي برنا يان أو أي نو محيطين نو استعمال يان واقب يالد ومضى صومالي يدي ولا لي القب يالد كبحة ونمبر ون وحا صوبحي group of mafia أو أدونكي ميل والبتاجن أو دين عددكي كجرنايا أو دين عددكي محيطين دولتي كلا دقالية أو دين عربا إني أمضي نلنجردي سوكا عيسي قب يالد مرح انتي كجليان إني دهان ميل والبا استفتان دولتي للهيدا نلهي الدولة ده. سيا الدولة ده نفقد عن علم جرني. يوم كنت يا دوكي أو نفقد على أسبوع جريسة أقولها لهم. دولة ده نلهي ده. دولة ده الله تعالى. كل جين كع. العقبة الربحية ولا الكين عبد السلام جنتلمان ما رحده يعني شرف طلي. هل ييجا الصوماليات قرن إلهي هكو بركة يو وحكلو عنده ما قرنوا يو. لكن إلهي سبحانه وتعالى هكو بركة يو. شيخ بشير يو. أحمد قري يو. مركان أركو عبد السلام جنتلمان يو بودري يو لان يرادة لان يدى محمد صومالي يو ولالكين بوس يو محيطين محمد يرو أهدو كجرو يو دمانتين والله وحان دريما إن دلك يجي ولي دادلي يهي ورق لي يهي رقا يجين عينا دماني ولا ليه القبيالة دا كيستاقة أو قبيالة دا ديدة أو مرور بأمد صومالي يدي وحاين كلفوغين يهي أين كلا دادين يا؟ أي عدوين إنه جبيني؟ أي نعب كين إنه جبيني يا؟ ولا لي الواقب يا لدى كل فوق هذا؟ أو محيط ما في هذا صوب حضي محيط بكان صعقة الربق يا لدى إن يربط انتقع تير إنه كدران صن لو ريجة يا؟ ولا لي الديرة؟ أو ديرة؟ لعجيه عرفت الله قصو قاطي محيط دل كين الجود من الدولة دني وحي مر يعني إلا هولن لعبت وشوانك وشوت إلا هولن بيمارسها. waxaa la wixii meel maskiin oo joogay iyo waxaa la wixii islaan hawada ka dhacday iyo maxay tahay mid maxay tahay nolosha ka dhacay joogay ayaa xoogaa loo la siiyay waxaa la yiri dawladina rida dalkiina kala kaxeeyay qabyaaladii buufiya buufiya anagana sida kan cadi idin buufineena wallahi sunteena iyo xaq aan ku socono idin ka arag wallahi been idin sheegeen xaq aan ku socono tan ay walaashan maxay tahay in sahara qaran ku doodeysay tan gentleman ku doodiyay tan ku doodiya wallahi idin ka arag waayo waxna ma qaadano xaq allah ayaan ugu dagaalamayna dalkeena حق الله يان وجود دجال من عيدني يعلم كني حق الله يان ضد كني وحوش يجينا أيضو أن شلنا نسين أنا جينا بحنا مؤجي أنا جاب حنا شاف كنا كب حنا تنضل كنا وجودنا الجميل جميلة هذا رالي أنا إن شعب كنا وحكا قلدا إن أيضو وح نقل جل الإسلام هذا هذا وين وين هلا وين يرم هذا حقوق تقطع ربك وين وكتب وين نقل جل وحلاك إذا هذا صار هذا القدر فتلان قارب خوشو غري فضلان وا دولت قراني ما حا كا غري ما حدو غاداش حدا سو قادو سوماليلاند سيدو كره مقدشه حدا سو قادو دد با خوشو كولا دغالميا ور انيغا مقدشه ايغا ما حكتيت ايغا ما حكتيت بوساسو باري هرغيسا مال ولبا اي سوماليو دكتو صح ايغا حتا ان بعيد ان انيغا مرتي اوغا اهي لما ارك ما جيرتو وا غرتي ما انيغا Soomaaliya afarteeda qono marti kama ihi mana ka noqon doono mana ka noqonayno qof kasta oo aqal u saaxiibana uu ogyahay in Soomaali aysan marti gobol Soomaaliyeed iyo tuulo Soomaaliyeed ayna ka ahayn marka been iyo Brian isu sheegayna qalbigeena wax kale to been isu sheegayna war dawladahan beenta inagu guraye waad go'i kartaa iyo war adigu waa dhisanto waxba aad naqata iyo adiga maxaad ku faraysaa inale war aan ka tashano dawladahaas wax ay no hayaan male wax ay no yihiin lama arko aniga iyo adiga isku qasban waan isku qasbanahay marka ay ka talino minnimadeena sahar qaranay araa ku watee ku darso awooga iyo greed awooyaasha uma ay soo dhimanin meel kamid ah Soomaaliya waxay u soo dhinteen kulli Soomaaliya awooga wuxuu u soo dagaalamay boosaasi iyo berbere iyo maxay tahay iyo maxay tahay baraawo iyo dhinac walba uma uu soo dagaalamin in uu helo hal magaalo hal xaafad hal maxay tahay geed wuxuu u dagaalamay land of Somalia wuxuu u dagaalamay dhulkii Soomaaliyeed awooga wuxuu u soo dhintay boosaas awooga wuxuu u soo dhintay berbere awooga wuxuu u soo dhintay baraawo awooga wuxuu u soo dhintay marka awooga wuxuu u soo dhintay meel kasta midda ummada Soomaaliyeed horta ka maqan waata midda ummada Soomaaliyeed ayna ogeyn waxaan arkayay maalmo dhexe hadda maalmahan qaar baa waxa meelaha ku soo qorayaan ee Muqdisho anaale war Muqdisho saa u yeelan karta war Nairobi ma yeelan kara qof Kenyaati ah Addis Ababa ma yeelan kara qof Kenyaati ah ma yeelan karo waxa weeyaan meeshii ummada Soomaaliyeed xuduntoodii ay digeen ee ay u doorteen inay caasimad u noqoto ee ay ku talagaleen inay la tartanto caasimadaha adduunka ee ay taraygareen dawlad kasta iyo maxayta Soomaali kasta uu taraygareeyay
caasimadiisa inuu xoog geliyo oo uu bilo oo uu kor u soo qaado. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed ay kulligood ku tashteen inay ka dhigtaan caasimada dalkooda, inay ka dhigtaan meeshii ummadda Soomaaliyeed hogaamin lahayd oo xunrurta u ahayd. Caasimad maanta marka waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa maxay tahay Braawe, waa laga dhigi karaa Garoowe, waa laga dhigi karaa maxay tahay Hargeysa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa taa awalba go'aansatay. Haddii dabcaanay bedelaan, ummadda Soomaaliyeed ayaa bedelaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed horta waxaad ogaataan qolada dhahaysa Muqdisho marti lagu yahay, ama dhahaysa maxay tahay Boosaaso marti lagu yahay, ama dhahaysa Berbera marti lagu yahay. Wallahi you damn wrong, them wrong ba tahay, because dhulka Soomaaliyeed kulligeen ayaa ina wada leh. Qabyaaladan baaso oo nal ku qolqoleeyay malaha waa kala leen awowayaal baa ina kala dhalay, inkastoo hal big family aanahay, awowayaal kala duwan baa ina kala dhalay. Laakiin dhulka waa wada leenahay, dhulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, dhulka awowayaasheen baa wada dagaalamay, dhulka awowayaasheen ayaa calanka Soomaaliya ka wada taagay, dhulka awowayaasheen ayaa u doortay inay noqoto Muqdisho caasimadii dalka Soomaaliya. Markay qurux badnaato ummaddii Soomaaliyeed wada dhisteen oo ummaddii Soomaaliyeed ku faaneen, nin Nigeriana ay ugu dhaartay wallaahi saharow, wuxuu yiri Muqdisho waxay ahaan jirtay 1970 something, waxay ahaan jirtay caasimada Afrika ugu quruxda badan. Naagaha Soomaaliduna waxay ahaan jireen buu yiri dumarka adduunka ugu quruxda badan, gabdha cadcad dhaadheer, ilka cadcad, timo afroya leh buu yiri. Ilaa hadda welima waa Nigerian, caasimada Afrika ugu qurux badan bay ahayd buu yiri. Ma waxaad leedahay awoogay baa qurxoystay? Ma waxaad leedahay adeerkay keliya qurxoystay? Ma waxaad leedahay only reer hebel keliya qurxoystay? No way. Soomaali maxamed oo dhammaystiran oo isku duuban oo isjecel ayaa Muqdisho wada dhistay, waqooyi oo dhan baa wada dhistay oo dhaqaalahoodii keenay, maxay tahay reer Barawo oo dhan oo weliba reer Banaadir, dadkii lahaa Banaadirigii ayaa wada dhistay oo meel walba quruf ka dhigay. Kulli Soomaali oo aan qabiil ka baqnayn oo aan hal qof oo Soomaali ah ka maqnayn ayaa caasimadoodii u aqoonsaday, kuna talagalay inay kor u bilaan oo ay ka dhigaan caasimadaha Afrika tan ugu quruxda badan. Marka walaalo mangaabow iyo midkii si xun u fakarayow iyo midkii caqli xun iska dhaadhiciyow, xasuusnow meesha la yidhaaha Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Ayaga ayaa caasimada u dhigtay, ayaga ayaa isugu tagay, ayaga ayaa dhaqaalahoodooda keensaday, ayaga ayaa xunrurtoodii ka dhigtay. Waan xaqoodii qof kastoo Soomaali ayaa iskale Muqdisho. Kusoo dhawo Abaare, waxaan leeyahay horta Muqdisho iyo wadan kasta oo Soomaaliyeed waa wax laga ay kasoo shaqeeyeen ay inay ku midoobaan, ay isugu yimideen oo ay naftoodii u huraayeen oo ay isu soo baabiyeen, ay u qadaayeen, ay guryahooda uga dhaxayeen, ay nafta ay agdhigaayeen. Haddana maanta waxaa la damcay in nala kala googooyo gumaysta oo sidii shalay waxaan ka qaylinaynay shan buu naga dhigi waan lahayn. Hadda wuxuu naga dhigi rabaa 20 oo aan raalli ka nahay weliba. Marka taas waxaan u jeedinaa ma ahan gabdhihii qurquruxda badnaa baan rabaa inaan kaaga hadlo. Jamiiloy, waad aragtay gabdhihii qurquruxda badnaa, gabdhihii laandheerayaasha ahad waa aragtay markii wadamadan loo soo qaxay, ilaa wadankeena laftirkiisa waxay noqdeen wax baylaha iska yaalo. Gabdhaheenni Nigerian, Jamaican, cid walba oo aan shalay ka wiswisayna aragooda in aan aragno baa gabdhaheenni la kacay oo gabdhaheenni la wareegay. Wiilasheenni Soomaaliyeed ilaa iyo hadda waxaan unjinayso nimankii laandheerayaasha isku sheega. Marka waxaan rabaa reer laandheerow, gabdhaheenni aaway laandheeraad ahayde, see Jamaican uraaya, see nin xunoo Spanisho uraaya, see nin xumo Kenyatiya uraaya, aad ugu ogolaatay laandheerow gabadhahaagii inuu kaxaysto? Ilaan waa la ogyahay Soomaaliya qolo oo gooni ay u kaxaysteen lama arka. Gabdhihii Soomaaliyeed oo qabiil walba leh qolooyinkaas aan ognahay oo aan shalay lahayn, wuxuu maamad bashar baa muxuu ahaa qofkan siduu ogyahay? Istaqfurullah, gadaal ka dhayn waa uumis Ilaahay. Kuwii sidaas ahay bay gabdhahani u jabeen. Waxaas oo dhanna waxaa baday raggeenni. Gabdhaheenna gabdho guryo joogay ahayeen, gabdho aan bannaan loo ogolaynay ahayeen, gabdho aan qurba iyo bannaan iyo inay keligood isdabaraan. Gabdhaheenna waxa shaqeeya way ay yaraayeen dhaqankii annaga aan lahayn. Wixii oo dhan bannaanka lasoo dhigay. Maxay ahaatay ii sheeg, hadda caruurahan waa halaabeenoo gaankay noqdeenoo maxay ahaatay ii sheeg? Saas
بلاي عبانو وحرين بر برنوا انتن ليا محل كاني جميلي وحا كاني بربر كودن كاني كدحاي سببته قويسكا وحا عروتا لوضا تربيسن كرا مركي اوودا جوو لكن قويس بربري او هادلادا قار اسكولا هادلي او دقنكي لوغا تغي عروتاس اغود وحا اسكو دحاي ما هاغي كران واما يسؤاش وحا دباتدا نغاتاي سهر قرن ايدا كوتا باي اد با اوما حسنتاي dibaatada nagaartay ayay ka mid tahay burburku ha u maleeynina only dalkeeni qabyaalad inay burburisay waxay burburisay nation of somalia meel kasta ayay ka burburisay waxay ka burburisay xaqii guurka waxay ka burburisay xaqii diinta waxay ka burburisay xaqii maskaxiyan aqliga marmar wallahi ma xan dhahaa habeen dhawada islaad leena walaalkii axmed boosa waxaan dhahay axmedo sometimes waxaan isdhahaa umada soomaaliyeed ma sun baa diyaarada intii lagu qaadaa lagu rusheeyo dadkii mentally ka wada dhigtay maskaxiyan inayna fakarin ba ama wanaagba ogolaani because wanaag haddaad u timaado waxaad arkaysaa adoo wanaag ka hadlaya oo wax ilaahay baneeyay ka hadlaya oo halkaa nin weyn oo garle oo soomaali ah oo sawir rag wata oo halkaa kugu soo qoriyo dhillo adoo qof dumar ah marka qaarkood waxaan isirahaa dalkii soomaaliyeed ummadii soomaaliyeed say u jireen waxay mentally ka dhigtaa oo maskaxda ka qaada walaalay guurkii baa burburay walaalay caruurtii baa dayacantay walaalay aabiyaal iyo hooyaal isma haystaan walaalay aabba ma arkaysid iskuuladii taagan aabba ma arkaysid dugsiyadii taagan aabba ma arkaysid waa yar yahay waa arkaysaa laakin waa yar yahay ma arkaysid maxay tahay wiilal saas aabood basketball ula ciyaaraya oo saa u ag taagan waa madaxdii brito dhalinyaradu ciyaalka yar oo hadda aan dhalnay iyo kuwa maxay tahay dhalan doona waa madaxdii ummada soomaaliyeed hadhow hoggaamin lahayd haddii aabba ag istaago oo wiilka aabba tuso jidka wanaagsan oo qabyaalada ka reebo oo wanaaga tuso oo maxay tahay diinta tuso oo cilmiga tuso oo garab ka tuso oo uu maxay ta tusaale u noqdo mar walbaba nin raga wixii u noqon lahaa maxaynta qofkii u noqon lahaa nin raga romor uu tuso ummada soomaaliyeed way badbaadi lahayd laakiin waxaad ogaataa soomaali burbur guur baa ku dhacay burbur qaran baa ku dhacay burbur diin baa ku dhacay burbur akhlaaqnimaa ku dhacday oo waad aragto adoo dumar oo hooyo ah ayaa laif soo gelaysaa wanaag baad wadaa waxaa toban cay baa lagu soo qoryaa nin raga baa sawirka saaran naag baha iska ahaada hadduu rabo laakiin nin ragaa sawirka saaran wuu ku aflagaadaynaya sawirkaagii buu qaadaya youtubeka intuu geeyo oo 100 bictur oo aad leedahay qaado mid walba tv-ga aad wanaaga kaga hadlaysa uu bictur ka qaato ayuu niman iyo naaga isfuushan intuu dusha kaa saaru leeya maqla gabadhaa waxay sheegaysa waa gabar islaameed oo marwo ah oo ilmale oo hooyo ah oo maxay haytay wanaaga ummadda soomaaliyeed iyo ilaahay wuxuu raalli ka yahay keliya rabta inuu dirbiso oo jacaylay ciideedu u qabto oo dadkeedu u qabto oo dalkeedu u qabto oo rabta ummadda soomaaliyeed inay ku baraarugaan ama wanaaga ay ku bartaan keliya ka hadlaysa maal walba aniga keligay maaha hooyooyinka soomaaliyeed iyo gabdhihii soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo dhan ayaa sharaftooda saa loo dilay marka nation dhinaca walba ka burburay baa nahay oo weliba aan isleeyahay anigu ragga xagga ragga aan liidaayo aan leeyahay raggeenna waxbaa ku dhacay raggeenna amar baa ku dhacay amar ma sixir baa ma sun lagu buufiyey baa ma maxay tahay kaar kale u timid baa raggu waxay ahaayeen hogaamiyaasha ummad qowmiyad rag baa hogaamin jiray raggeeni waxay noqdeen kuwa halkaa wax ii soo qorqoraya ee ama sahar adiga kuu soo qoraya ama bigtarkaaga intay qaadaan youtubeka gelinaya adoo hooyo ah adoo marwo ah adoo maxay tahay hooyadiis sida hooyadiis maxay tahay walaashiis oo kale ah sawirkaaga intay qaadaan meelkaa gelinaya only intaasay kaga hartay dalkeeni la qaadanayo dadkeeni habeen iyo maalin oramada dilayso dadkeeni habeen iyo maalin kenyaatu ku dilayo dalkeeni la gadanayo waxaad arkaysaa horta waxaan leeyahay oo aan ilaabay in rabay inaan ku bilaabo waxaan leeyahay shicib weynaha puntland ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo aad baan kugu faraxsannahay dagaalanka aad ugu jirtaan dekadiinii annagana garabkiinaan nahay aad baanan idinkugu hambalyaynana waa hambalyo taasoo kale waa hambalya shicib reeryada iska rogay haddaad aragtid oo midka xun iska rogay haddaad aragtid oo tuuga iska qabtay haddaad aragtid dadnimada baa soo noqonaysa oo sharafta baa soo noqonaysa oo dekadaheena inagoo dhan baa iskale oo ummadda soomaaliyeed oo dhan baa iskale oo walaalaha soomaaliyeed awowayaashoodba usoo wada dhintay oo shicibka soomaaliyeed inay ka gilgishaan kan jooga barawkuli waaydhahdaan waa la idiin dhisayaa dekada waa laguu dhisayaayo imaaraad baa kuu dhisayo imaaraadkaa sidaasoo dowladdeeni lala dagaalaya ee lala dagaali jira ee ladhahay maxay ahata waa kaligistaliya oo waa tuug oo waa xaaraami allah u naxariistay marxuumkaas ma reer kaleeta intuu u yimid oo dhiil kula galay mase dowlado kaleetu si macaamil kaleeta ay aqli kaleeta intuu ula yimid baa loo dhisa mase dekadeeni buu iibiyey mase dhulkeeni buu iibiyey raggan qowlaysatada ee usoo jeestay dhulkeenni iyo dadkeenni iyo wax walbaba inay naga iibiyaan haddii aan maanta gurbaan ugu qaraacno
أنا أقول رياري هاي أنا أقول بالي هاي وأنا أدخل نمو وحن لا يا شعبك الصوماليات مال والبقية جوغان ورهاي نين أذيك الربا إنو بريتك وقطو نين أذيك الربا بريتو هدي لك أوقطة أذا أصوحري أدي أد والله أذا أصوحري كبدا أذا أصوحرتي ويلكا أذا أصوحري هدا إذن هدا كديدين أو هدا هدا قرب كسيسو بريتو والله بالله واتكش الله يدونتا هذا واحد نهاية ستان قبل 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 يعني واحد كان أجي هذا قبل ودي بعد واحد هنا يرى هذا ما يقل على سوق على تالي بحص لو ما بحر إيمانك الصومالية وحو نقل إلى عك ورددني ماذا هذه العقم يا كل سنة ما دل كاجي بعد العك كل سنة ما أي داري يدد كاجي يدل كاجي بعد العك أدنى سنة بل عقل حمد ما يقل العك على تي كلهين متى كانت واحد ربع جميل هذا كان كاسي وطب in hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta yaani taageero nin islaameed amba qabyaalad amba tolnimo amba reerimo whatever ay ahayd ku taageera hooyadaas maxaa ka qaldamay soo ma oga burburkii dalkeena dibka ugu weyn ee ka dhacay inay hooyo gaartay in wax walba dhibaato ina soo maray ay hooyo ku dhacaysay abayaashu way ku dhacayeen laakiin yaa u badnaa yey xanuunka inta badan dareemay sababto hooyada ayada wax isu keenaysa 10 qabiil oo kala nooc ah 10 qabiil ayada isku haysata bay haddana gurigeedii ba 10 qabiil ku nool yahay bay haddana waxay rabtaa in ay baal inta uga taliso ay tiraado in adeerkaygi hebelahay oo goormaad in adeer yeelatay goormaad tal yeelatay intaas oo qabiil oo Soomaaliyeed bas adiga kaliya ka kooban tahay oo kaliya ah baad waxaad rabtaa inaad hal reer u istaagto arurtaadu way ku maqlayaan dadka aad arurta u dhashay waa lagu maqlayaa maxaad faa'iiday marka hooyooyinka marka waxaan leeyahay hooyooyinu ma aqaano sida ay maskaxdiinu noqotay hooyo anigu weligay waxaan ogahay inayna hooyo ayna lahayn qabiil gooni ah Soomaalina qabiil sababta reerkay u dhaxlay miyay tahay ma midkay ka dhalatay tahay ma kii carruurta u dhashay tahay minna ma hooyo qabiil ma laha annagiyo sidaas haddaan taageerno إنا هبل يا غير هبل يا هبل كور المركة سو عقل حمل ما معه سو دمير حمل ما معه هو يوين كواحد ليها ما أنت حفصي هذا سكولاتك مال والبعدة تاجن هوا يا تاجن هوا يا أم بس عطه هوا يا ذي سلاسات ما شيء يكون فكر لك سأل رب حدا سأل وقت اللابس تاع إن أدار تاجر أي ما يستو ما يستو نك كوي ما كت على يو تاجر أي ما يستو ما شيء دي لك ورجل نبض يدل نبض هذا مرتقه waxaan baa ii kala hagaagiray bay waxay rabtaa in waddanka si burburo bay waxay si taageeraysa in adeerkeedii aan cunugeedii xirnaa aan cunugeedii dhibaatada ku hay wanday soo booqan amba wanday waxba u galin inay qabyaalad ku taageerto wallahi ma waxba u dhiman ma aqaan sahrooy wallahi waa runta waa exactly sida aad sheegaysa abaayo aniga waxaan arkay hooyooyin ilmahoodii xiran yihiin oo aniga aan caloosha ka ooyay oo ka qaracmay oo aniga markay ugu arkeen miidiyaha haddana intay message ii soo diraan ama live ii arkeen idhaahay maxaa ka qaldan ma iska deysid waxaan hadda carruurteedii baa xiran ha hatta waxa iyadoo kale waxay ahayd inay hareen iyo maalig u halganto wanaaga ummada Soomaaliyeed oo ay tiraahdo dalkeenni baan sharaf ku lahayn oo dadkeenni baan sharaf ku lahayn oo dadkeenu wada walaalay ahaayeen oo isku halgin bay ahayn isku halgan bay ahaayeen waxaad arkaysaa kuwa ilmahoodu qabiil kale yihiin oo ka kooban in hooyo iyo carruurteed waxaad arkaysaa ka kooban in alla intii qabiil Soomaaliyeed ahaa ayadiyo laba qabiil oo waaweyn iska dhaleen ayadiyo haddana kuwa kale oo kale waaweyn sii dhashay ayadoo kuwa kale oo yareeba sii dhashay ayadiyo keligeed ka kooban Soomaali qabiiladoodii oo dhan haddana waxaad arkaysaa u kaan bangareynaysa nin hebel baa la xiray maxaa nin hebel loo xiray intaas aad arkaysaa carruurteedii iyo gurigeedii iyo ayada hooyadeed iyo kullina waa qabiilo kale marka kullay waxay ka mid tahay waxyaabaha ay noo keentay maskaxyaridu ama maxay tahay waxay tahay hooyadii shalay annaga aan qaaraanka u guraynay oo aan lahayn na cunugii balsooda na lawyer u qaba annaga qaaraanka aan guraynay ba berrito markii nin ayaga u yimaado ba lacag aruurinaysay dayso ha inaad halkay baa yimid ma inaad halka uu yahay wuu yahay in adeerka lagu ma diida laakiin in adeerkan shalay markaan darisnimada soomaalinimada walaalnimada aan lacagaha kugu gurayna ilmaha yar kaa xirnaa maxaa inta xaquuq ku maqnaa waxa aad hadda raadinayso talkan aad hadda yaratay shalay xaggee jireen abaayo waxa ina baabiiyey oo gadaal inoo dhigayba
waxay tiri walaashay xaawo duco buraanbur ay tiri soo oo aad aan u jeclaa jiro ay leedahay naa markaan arkaa nin gobollada ka yimid maxaa doolaha la ruxnaa naagaha soomaaliyeed haddii la dhaho ciyaal baa agoonoo baaba-ay haddii la dhaho maanta tasoobo wixii ka dhacay oo kala dhacay haddii la dhaho maxay ta gaaja loogu dhiganayaa puntland haddii la dhaho somalilan baa gaaja loogu dhiganaya haddii la dhaho koonfur galbeed iyo meel walba gaaja loogu dhimanaya ma kala jecla laakiin hadduu yimaada nin koonfur galbeed ka yimid ama ka yimid puntland ama ka yimid whatever whatever qabiil habeenkaasoo dhan seexanaya ayaa taasoo dhan dabaday ruuxayaan rigde wax celiyaya ma laha hal habeen gudihiisa ayay $100,000 oo dollar ku aruuriyaan bal may nabadda dalkoodii ugu aruuriyaan bal may caruurtooda baaba-san ugu aruuriyaan bal may gaajada iyo masaakiinta dayacan oo agoonta siiyaan bal may ku furaan meel ilmaha ugu xanaaneeyo ilmaha hooyooyin la-aanta aabalayaasha xabadihii dhammeeyeen dad waalidkood meel ugu aruuriyaan habeenkaasoo dhan waa dhaasi garaynayaan nin aan waxba ahayn oo xataa wax weynba ahayn ayaa dhahaya boos baa la iska kaysiiyo aa lai magacaabay dhaantada iyo waxay tumayaan waad yaabaysaa qarashka ay burburinayaan waa yaabaysaa marka anigu mid baaba horta ogahayba sahar qaranay dumarka soomaaliyeed burburka dagaalka soomaaliya ayaga lamarwabay ka ahaayeen qabyaalada ayaga u mashaxeradayay baaba ayaa ka daba dhaklaynayay gobollada markay yimaadaan iyo nin gobol ka socday nin qabiil ka yimid qabiil baan u aqaanaa anigu qabiil haddaa arti nin lasoo dhaweynayo oo laraba keligiis qabiil buu ka yimid qabiilada kuwa ka yimaada ayagaa $100,000 oo dollar u xareeya ayaga ayaa baadhiyaal dhiga ayaga ayaa fanaaniin lay tusay oo hadda iska soo baxday waayahan dambe oo ayaguna caqli gaaban oo aanba wax weynba ka hadal intay u wada dhiibaan hees bay dhahaan qaad hees hebelow qaad hees hebelow waa ujeedaa waa qabiil saxan markaan hees u dhiibo aan dhaho maanta caawar waxaa ku haystaa butland baa saana waa iska reer butland baa kala xiran haddaan dhaho maanta dhan waxaa tiraahdaa reer bahalki baa saana waa iska qabiil sheeko qabiil marka burburka iyo baaba ah soomaalihii ku dhacay waxaa lambarwanka a dumarka waxaa adduunyada ku baaba-ay ee meel walba ilmaha la balanbalay ee raggii banaanada wada dhigay ee raggii xataa intii yareed oo ka hartay oo wanaagsaneed xataa sii baabiyey na waa mas-uuliyaddii ka qaaday oo maxay ta ayagu yiri annagaa joogno qurbaho annagaa bahalkiiyo annagaa keeraho waryaha aniga igu soo daba fayl nin rag ah oo ilaahay diinta islaamka uu asaga mas-uuliyadda furay anigu waxaan ogahay rag badan oo mas-uul ah oo mas-uuliyaddii dumar ka qaaday taleefonka ayadaa ku qoran guriga ayadaa ku qoran gaariga ayadaa ku qoran wax walba ayadaa ku qoran dee sariirtiina uunsi baa uga baxaya qolkiina waa u carfoon yahay ayadiina intay balaayo isku dhamooqday bay halkaa usoo seexatay maxaa ka maqan waxay samaysay qofkaa dhan waxay ka dhigtay khayr mas-uul ninkaas dhan waxay ka dhigtay khayr mas-uul wiilkaas dhan oo reerkood wax soo barteen oo sida ilmaha ugu nimatay reerkood wax usoo barteen ama xalaana kusoo baraan ama xaraana kusoo dharane ayadaa daaqada kala baxday marka dumarka soomaaliyeed lug weyn bay ku leeyihiin baaba dalkeena oo burburka dalkeena lug weyn ku leeyihin oo qabyaalada lug weyn bay ku leeyihiinoo gabar waxaad arkaysaa qabiil kasta dhashay oo hooyo kasta hooyadeed qabiil kala tahay oo haddana u taagan difaacaysa hal qabiil oo reerkoodii ninkii reerkood ahaa la xiray xabada intay qaatay banaanka lasoo istaagtay waa sax marka insha allah ummadda soomaaliyeed oo mugdiga ka baxa waxaan maalin ba idinla hadlaynaa haddaan midnimo qarannahay waa inaan mugdiga ka baxdaan waa inaan midowdaan midnimo la-aanteen meel ma gaarayno waa inaan ku wingaraynaa oo aan ku guulaysanaa inaan midowno si aan isaga difaacno oromo si aan isaga difaacno kenyati si aan isaga difaacno cadow kasta oo carab nooga yimaada iyo meel kasta oo nala kasoo hujuumayo waa inaan isxaysa dadkeeni qaar baa shisheeyaha u shaqeeya oo kasoo qaata xoogaa yaroo tarmuus lacaga loogu soo shubay oo adduunyada ku kala daadaadinayo ku socaabaayo waa run raggi soomaaliyeed wallaahi waa wada xun yihiin lama dhihi karo dadku waa farahaas oo kaleeto laakiin inta badan qurbahan mas-uuliyaddii waa laga qaatay sababtoo ah soomaaliya markii aan joognay waxaan arki jirnay aabayaashoo guriga mas-uulka ah aabayaashoo haddii uu waxaystay iyo hadduusan waxaysan gurigaas mas-uuliyaddiisa oo iyaga saaran yihiin oo iyaga wax walba ka fikira oo iyaga keena oo gurigaas aabbahaas un u dhaqaaqo hooyo shaqaysa farakutiris bay ahayd marka waxaa dhacday qurbaha markii aan nimid jamiiloy ee aan dowladahan wax yaro cayra iyo waxna siiyeen gabdhihii waalidkiina nala socon inta badan dee gabdhahani wadamadan yimid waalidkood inta badan lama socon marka gabar yaro dee briflen waalidkii shalay ka baqaysayna aan la socon ee waddanka intay timid lacag yaroo cayra aragtay waxay tiri ninka muxuu ahaa ee walba lacagtan ku raba uu iisoo shaqaynaya hadda dowlad baaba lacagi siisay uqubiga horta caruurteenna ku dhacay ee jeelasha inta badan sababtoo aabbaha xaq buu ku leeyahay caruurta aabbahan aada mas-uuliyadda ka qaaday
aabahan aad mas-uuliyadda ka qaaday aabahan aad bannaan ka dhigtay aabahan aad awoodda u sheegatay xaq buu ku leeyahay ilmaha waa percentagen ogow aabahaas gabdhuhu awoodda u sheegteen waa wax yar most of nimankii soomaaliyeed intii badnayd ayaga ayaa waxay noqdeen doon on inay noqdaan maxay tahay khayr mas-uul meesha waxay ku jirtaa wallaahi ragga qaar oo iyagana waxaa jiro dadka in xaqooda la duusiyo maaha ragga qaar oo waxaa jirto ayagoo raba reerkoodii ayagoo mas-uuliyadoodii rabo indhaha loogu shubay oo mas-uuliyadoodii laga qaatay ma badna laakiin inta badan weliba gabdhahani waagii hore soo galay 91 iyo soo galay waa gabdhaha jabka inta badan ku dhacay ee xoogaa dhadhalaalkii yaraa iyo waalidkii shalagdeedna xukumayay iyo aan ka soo dhaqaaqnay iyo dhadhalaalkii intaan iscajabinay iyo lacagaha yarkana la siinayo aan ku batarinay gabdhahan dambe haa waa isku jir laakiin kuwii horeta gabdhaheena qaldana really marka alxamdulilah waan ka gudbi doonaa marka soomaaliyay waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad yaynan annaga isfiirsan waryaynan war adow naga xunbaa socda war adow annaga naga shisheeya nagu soo socdo war adow aan iska ilaalino war aan iska ilaalino nimanka raba dalkeenna iyo dadkeenna inay xoog ku qaataan war hooy berri baa webiyada lagaaga tilaabayaa haddaadan hadda u midoobin soomaaliya oon loo midoobin wallaahi berri baa webiyada la isaga tilaabayaa qaar baa waxay ku leeyihiin farmaajo haddaan la taageerin farmaajo haddii aan la taageerin yacni qaran midnimo lama ahan miya heber war farmaajo maalmuu kula joogaa khayraha aad sheegaysiin maalmuu kula joogaa dhisano farmaajaha laftirkiisa khayraha laftir aan ku danaysano labada maalmood ay nala joogaan aan jaranjaro ku korno oon ku gudubno war annaga aniga iyo midnimo qaran kulligood nin walba oo soomaaliyeed waxaad aaminsantihin dadka qaar inaan nacayb u qabno cid nacayb loo qabo male waxaan u qaylinayna waa raggaa soomaaliyeed only mid walbaba waa walaalaheen way nala dhasheen wayna dhaleen waan u dhaxnay wiilasha sidoo kale gabdho soomaaliyeed ay qabaan marka inaan kala qabiino oo hebel baan la joogaa iyo hebel hebel qaladkiisa inaan u sheegno waan leenaa laakiin nacayb lafihiisa ah mid aan necabnahay wiil soomaaliyeed meel walba u joogo hadduu siyaasi ahaa hadduu maxay ahaatay ii sheeg shacab caadi ah ma necbin oo ma diidanin ragga soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay hebel oo cabdishakuur iyo qabyaalad baa lagu qabyaalad see loogu diidaa cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiweli caligaas waa nimanka hadda laga sheegta soomaa laakiin siyaasadooda iyo waxa qaldan unbaan diidaynaa lafahooda ma necdin maanta madax hadduu xanuuna wiil soomaaliyeed wadadaas aad maraysa alla waa soomaali baad leedaa waad ku cararaysaa iyagu soomaali ma hanuna siyaad u naci karnaa ma aan diidanin ma diidanaan doonno laakiin waxaa la diiday qaladaadka iyo meelaha ay nagu wadaan qabiil baynu u diidanayn waxaa lagu leeyahay reer hebel baad ku diiday war reer hebelka sow soomaalida aan intaas usoo taagana oo midooba aan leenahay sow kamid aha soo reer hebel ma aha kamid ahan ayaga aan ku diidi karnaa ma qoys dhan annagoo afar xabo ahayn ma qoys dhan baan nacayb intaan u leexino baan dhinac uga soo jeesan karnaa seen u naci karnaa sax war soomaalidaaya annagu isma necbin xaaraanti dee qaxi kabacdi ina soo gasheen way nagu jirtaa sababtaa nin soomaaliyeed oo soomaali maanta jooga oo ka dahan bahasha sidii rabta waxa kusoo gashee ma jirto aan rabbigiina afurto u noqono oon ilaahay ka cabsano oon ilaahay baryadiisa badino in waddankeenni iyo dadkeenni ay dib isugu soo noqdaan oo aan midowno taasaan wax ku noqon karna taasaan gumaysi uga badbaadi karna laakiin haddaan iskala qolayno wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi cid kala daaya oromaa ku qabsanaysa ka socoa annaga midnimo qaran haddaan nahayna markastaba sahra qaranay waxaan u taagannahay oo kulliga adugu habeen iyo maalin caruurtaadi adoo ilmo korinayo oo hooyo keligeeda oo haddana maxaytay full time employee ah oo shaqaynayo markaas aad waqtigii kaa soo hara aad ugu khasaarinaysaa ummadda soomaaliyeed u rabtaa u baraarujinaysaa waxaan annagu la dagaalamaynaa wax walba oo soomaalinimada kasoo horjeeda qof kasta oo soomaalinimada kasoo horjeeda waxaan ka hadlaynaa oo aad noo jeedaan oon maanta ka hadlaynaa burburka ummadda soomaaliyeed xagga guurka ka haysta waa ka hadalna waxaan ka hadlaynaa qolo kasta oo maxay tahay soo hujuumaysa ama taraagaraynaysa baabaa ummadda soomaaliyeed sidaad hadda la socotaanba ummad yahay soomaaliyeed dadkeenni waxbay wada barteen adduunyadaan ku kala daasanahay wuxunbaan ka barannay dhibna waan ka helnay dheefna waan ka helnay caruuro xiran iyo dhalinyaro badan oo xiran iyo dhibaato badan waana soo gaartay wanaag badan oo ilaahay subxaana watacaala noogu xamdiyana waana soo gaaray meesha aad joogtana waxaa fiican
inaad wax ka barato oo aad waxa aad ka baratay aad u celiso dalkaagii. War ninka madaxweynaha ka ahaa Ethiopia wuxuu joog jiray dalkeena, ninka dhintay oo baktiyay waa dhexay baktiyay, wuxuu joog jiray dalkeena, wuxuu wax ku soo bartay beledweyne, wuxuu joog ahaa nin Soomaaliya joog jiray oo u joog jiray intuu ka soo carray dowladda Ethiopia, wixii Soomaaliya uu ka bartay waxyaabo badan oo ka mid ah ayuu dalkiisa kula dhaqmay. Nadaafadda Soomaaliya number one bay tahay. Markuu waddankiisa tagay waxaa wuxuu yiri baa la yiri sida Soomaalidu u nadaafad badan yihiin u nadaafad badnaar. Jirada kukaasaysan iska daaya, bullaacadaha iska daaya, meel walba kaadaan dareereysa iska dhaafa. Soomaaliyuna ka soo bartay. Waddan kastoo aad joogto walaalayaal waxa wanaagsan ka barta dalkiinina u celiya. Maxay ka barta in aad u istaagtaan idinka dhanba sida dadkan nation u yihiin oo dadkooda iyo dalkooda ugu halgamayaan oo u jecel yihiin idinkuna ciidinay calankiina u jeclaada. Waayo waa waxaan ka baranay, waxa hadda nagu jira oo naga hadalsiinayo waa waxaan ka baranay wadamadan jacaylka iyo maxay tahay ummad qoomiyad kasta ka mid ah oo madowle oo cadaan oo buluule oo diin kasta leh oo haddana gacmaha haysato oo isla shaqaynaya oo isla nool oo maxay tahay isdhibsanaynin oo hadda isku oo thank you isle oo maxay tahay ha ku siinayo kulli adduunyada sida aan ku aragnay walaalayaal dalkeenna waa inaan celinaa, dadkeennana waa inaan jaahilnimada ka saarnaa. Kuwa qurbaha jooga ee maanta islaamaha wada wareersan intay xoogaaga lacagta u kala tuureen leh hala burburiyo dowladda ee maanta kulligeen aan wada hadalno ee maxay tahay waxa la wixii nolosha ka dhacay oo life intaas oo gashay dadka cay dowladdii cay dowladda aan ridno xaqa Allah baa u miiliya subxaana wa tacaala. Inta annaga aan nool nahay oo midnimo qaran qofka nool yahayna ummadda Soomaaliyeed runta ayaan u sheegaynaa waana u baraarug waana baraarujinaynaa idinkana ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaan xaqa u dagaalama diida waxyaabaha ka socda iyo YouTube-ka iyo meel walba waxyaabaha ka socda ee damage-ka dalkiina ku ah ee dadkiina ku ah ee la raba in xumaha lagu abuuro ee la raba in maxay tahay wanaaga lagu dafiro ee la raba in maxay tahay dowladba ayna noo dhalanin ee la raba inaan habeen iyo maalin ku jirno baaba iyo balanbal waa inaa wada diidaan. Aniga sahra qaran keligeen ma diiri karno, tiim midnimo qaran tiim keliya ma diiri karto, kulligeen nation baan nahay, nation ballaaran baan nahay, 10 million baan nahay, waa inaan ka hadalnaa, waa inaan wada diidnaa, waa in aan maxay tahay qolada rabta haddii jawaano lacag carabta intii laga soo qaaday oo xamar la soo mariyay holan la keenay ka waran oo dadka loo qaybinayo seebay saas ku dhacday, jawaano lacag oo milyaniis afka ka xiran waxba kala jeclayn. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaa normal, that's not a normal. Dalkaagii baa la burburinayaa, dadkaagii baa la burburinayaa, waxa la dhammaystirayo oo la gabaabinayo oo la rabo dhulka in laga qaato waa inaga keenna walaalayaal gaal oo ekaha ah, keenna aan Soomaaliga buurka ahayn, keenna cadowgeen ugu ah, kulligeen waa inaan ka wada hadalnaa, kulligeen waa inaan ka wada hadalnaa. Annaga midnimo qaran haddaan nahay waxaa nagu socda dagaalka dowladda lagu jiro oo shinjibaaran baa annaga nagu socda, because inaan idinla hadalno lama rabo, because wanaaga inaan gudbinna lama rabo, because inaan dalkeenna u hiilinna lama rabo, because in aan maxay tahay ummadda xaqa u sheegno midnimada ka hadalna lama rabo. Waxaa la rabaa inaan dhahno reer hebel baa laandheer, waxaa la rabaa inaan halkaa soo fariisano aan dhaho sehera reerkayga kaa laandheer abaa, adiga maxay tahay laangaab aa tahay, laangaab waxaa ah oo baaba ah kan dalkiisi iyo dadkiisii gadanaya oo gubaya, kan qurba isagoo jooga oo guri ku xiran oo maxay tahay albaabka aan ka bixi karin caanaha maxay tahay public benefit oo la siiyey qaadanayo dadkiisiina intuu life soo fadhiistay habeen iyo maalin isdilaay ka kacaay go wareey ka waxay oo habeen iyo maalin sawiradeeda aroo qof dumar hooyo intuu qaatay YouTube-ka ka buuxiyey, kaas ayaa wuxuu yahay cadowga Soomaaliya, kaas ayaa cadowgiina. Waa inaa ogaataan war shiikhii lama dhegaysanayo, bal u fiirsada hadduu shiikh hadda Musafa soo fadhiisto la dhegaysan mayo, waxaa la dhegaysanaya inta balada wada. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqdeen wanaagiiba inay diidaan, waxay kaliyo raasinaan balaayada, balaayada raasinina wanaaga wada raadiya walaalayaal, waa iga talo sahre ku socobaayo. Dad baa waxay moodayaan in aan si gooniya dowladda, dowladda dhaliilo way leedahay waana loo sheegayaa, laakiin goormeen arki karnaa dhaliilaheeda? Cayayaan baa ka hoos kacay iyadoon cageedii dhulka dhigin baa cayayaan ka hoos kacay waayahay. Marka ugu horeysa Soomaahan inaan ka difaacno waxaan haysto, kabacdi baan arki karnaa iyada naftirkeeda qaladaadkeeda. Fursado badan baa xataa ay dowladda dadkan siinayaan, war dowladda fursad ha siinina, dhowr jeero horena waa idiin sheegaa ha siinina. Laakiin inta aad adinka ku dhagantiin annagu dowladda ma arkayna, adinkana idin aragnaa. Ka fuqa nimankiina social mediaha, xumaantaba waa aad sheergaraysaan, xumaanta waa aad faafisaan, xumaanta waa aad dhagaysataan,
كومنتي في عم بتكب حسان خد ذا لا تدا دلكينا أنا قد أن إيمان كليجي جميلة جاي جاي تدا كلا كليجي قد أن إيمان أن غوطن بين الثامين إيسا مدا أنت دلك أس أنا ويكو أنفع أنا وي أنفع جميلة أنا وي أنفع إيسا إد أي جون أول ما إد يعني ما أنت جوني مرت له جاي هنا ما تشتغل أنا أمي دونه من مذوى شيء مقدس هذه أين المذوبين والله أرمك إيمان إيسا وبالله أرمك سو سلام إيسا أرمك أكتهي قف أستجاب الشري لجميس جري قف شري أستجاب الله لهان جري قف شري أم حارسي ماذا أقول تاني نوع كرا أصلا ما يسمى فريت هدو قاعد كلام حاتك سويته وبيده كعقت العريسة أم حارس أرما واحد كشك يان إسكت هذا عيان إن أنا هاي أنا قط أمبا قبل أيجو إليهم قبل أيجو إليهم مركا إسكت وعن كشك يان عرب العقل غصوقات وحن كشاكينا محياته كينيا يسوى رأيته والله حاس لغا سوى بالتكادة هذا أرمه بكوبوسه سعطة أرمه بكوبوسه سعطة الشعب طبعا انت هم بلو قدرها يا رير بلد حاو وشعب اسكدوبا وشعب من مدد موجيه وشعب اسكعليه عدو كينيا تيجي شلي دولة ديني رجيم كاهد مكي ايجرتي أيضاً أمر لغا قادن كوتتنا أيضاً مركي لغا دقال أي دقال كي سمن سمن والله أيضاً لو يديني با أيضاً سايتا لغا سو قد بيه ودالك لغا دولا ما أنت أن لغي بي نغوطة يا يان مركا إنا صادح قلين لكن وا إسكا عابيان شعبك رير بلد حاو هم بريان لغاية صامالي يجدين رير بلد حاو إسو قدوما أن نقول العقنا لمسيو أذين كان العقل إذن مسينا يو قف والبقو ذلك العد وكجوا وما ذلك على إسكال أنا وان لا يا ذلك سيدا وكلام ويكلام لشين أنا ولا لشين أنت ولدان أمي ليسن ولا دفاعنا أنا ولا دفاعنا ذلكنا أنا ولا دفاعنا ذلكنا ورهاي أن مل وسجسنا قرا قرا أنت أن سقو مقنها وأنت أن أنا جا إسفير سنينه والله وان القصص هذا وبالله وان القصص هذا هذا أنا بريت لكن أنا يا أديك والله بدل إنه قامها بدل تاجينا ورم يوح كسي هوسية إنه سفر السنة يعني جميلة كسي صعبة وأساس أباي معان إن وح كقدرا أرتى إله سبحانه وتعالى هقول أنت هقول حرست أنت كل ما طلباتوين كاس أي شيء ونسو جيستين إن بروح أو يو ماشي اللي يرهدو إن نعو قويقة نعس رمضو دكا أي كل شيء إله دكا إنها أون حرستو إله وح كبرينا أمضي فاملة ذا يكلم تاني صبر إيمان مكسيو هذا كوربا وحالي سهر قرني محمد سياد برا الله ونحرسته وحوها هليه جيس أو مدة صوماليه كل تاريخ هذا الذهاب بالوين كجرو ما أنت توين 7 years أصلا توين 1 years بوهايستي توين 7 years إلا هذا وحنا هوا كلا داسنا على أري الله برا ريا عايو ويدون كمال أي لين أقولين وحتى عن تاريخ محيط وهين أيام هور وهين وحالي العرب تصاد البطيئة وشقيان ويل البطن يا قبل بطن مركز وحالي العرب كي وبقردي mid kamid ah soo wuxuu yiri ciyaar waxa rabaa inaan noo soo dirto dhalinyaro noo shaqeysa oo noo noqoto cabiidki noo shaqeynayo sax taleefanka ku celiyay wuxuu yiri baa la yiri maqaawu si baa ha wax fiican weeyaan waaxidideena waxa noqonayna in dad national oo wax ka dhaxeeyaan marka boqolka wiil aan ku soo dirayo boqol suuudi ay ugu dar boqolka gabdhooda Soomaali aan ku soo dirayna boqol suuudi gab in rag ah ugu dar halkaas marka ka xididayna oo ka xiriirayna oo aan noqonayna umad carabta ay wax isu galeen maalintii ugu dambeysay li telefoon u soo diro inuu dadka qaatay iska badaayo haddana waad arkaysay gabdhaani gabdhaani aan ka iibinay gabdhaani aan gadnay dalkii wuxuu noqday mid gabdhihi gada mid dalkii gada mid dulkii gada marka nin walba ninkan aad ku taageeraysid qabyaalada دلك سيدو أسبع أقول له هذا أدنى أقول له هذا هاي دلك على مرتها وغنقن أدنى مرتها وغنقن بدأ أنا هرت أمضى الصومالي أوجين سهر قرني أنا كان حقله وأباهن تاي إني أوجادا محي تاي وردلك الصومالي أرى إسكله ورعيد على كحق بيقول ليهن حق يقول هايين علي حق دلك هذا ولا الوالد يقول ليه حق دلك هذا وحي سميان إن دلك اللي يرهد إلى تريرة يقول دبده تيوجان ayay waxay bixiyaan cashuurti dalkooda ayagoo dibadaha ku nool ayay waxay bixiyaan cashuurti dalkooda macnaheedu waxa jeedaan waxa weeyaan dalkooda inay power helo dadkoodi inay maxay tahay in bataan in wadankoodi dhismo
ورمضة صومالية الملك استوى جوكتان قاربا كل العقبة قارتان ورمحل عقاطة وحن ربائنا أهي ليو أو أنجدو حقي ويقول هذا الكيغو وحن جدي أو أنجدينا هذا نهيم من مقرن حقي ذلك ونقولها علن كنقولها عيد ونقولها يدت كيغو نقولها يين أيام ربائنا كصوب حنا قرضا محيط شو أنا ذل عقتا الله قصود رحمر الله ده دولوين كريدة أو محيط إن أنا جرب سين عذير من هنا نقول النقول وحن كشقينا في سبيل الله وحن وحيد كبراروتشينا في سبيل الله وحن تعلنا عيد يا علنك ضدك يا ذلك وحن تعلنا وقف قصتو صومالية قبيل كربها هذا وحن تعلنا ولا لها صومالية أو نقول كل اللي دعي أو اللي يرجبوا ياتين أو ضدك كوسيسر أو نصبتين أو هافتين هاف الله إنك اللي قوة ضدك هاف كل اللي جاين قاس أي هاف الله كله كل ولا لها صومالية ملك قصتو الجوعان أنا وقبت سومالي وين وحنو أقنا ترير وين وحنو أقنا محيط جبوي وحنو أقنا وحلا وحيد ضد أيقو محيطي سومالي تكنولوجي هيسن أو حلا هيسنين بره أوتوريجري أو حب أوسمينجري أو أهان جنير ردينا كواسوان أهم بلينا يا إلهي سبحانه وتعالى نسق قرادي يدين كم قعودنا أيقو نسق كنجو وحنو الله أمد سومالي ذي هدانا من مقرن رمانتي وانت علنا هاي ضد كي يجيباتين ضد كي يجيباتين وحن ربنا عيدين عن كين ضد كين ضد كين إني بتبعدان dalkana waxa dhawaatan annaga inaan lahayn aniga sahar qaran inaan lahayn waxa iska la dalka Soomaaliya qof kasto oo dhalan doona waxa iska la dalka Soomaa generation ka aan wali iimaanin ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala haduu Ilaahay ugu taagalo oo abuur doono ayaa iska la dhalkii awowayaasheen ay u soo dhinteen ee awladeen iyo awladi ku xigta iyo kuwi naga horeeyay iyo kuwi naga sii dambeeyay iyo aabayaasheen qalad ka sameeyay kulmood ay lahaayeen ayaa rabnaa inay awlada dambe oo dhalan doonto oo iimaan doonto oo Ilaahay beeri doono in ay helaan inta aanu halgameyna waa inta walaalayaal waxaan idin ku cusanayaa Soomaaliyeey waxaan idin ku cusanayaa Soomaaliye baa dhabar waxaan idin ku cusanayaa Soomaaliyeey meel kasto aad joogtaan inaad baraha miidiyaha dadka xumaanta ka wada ee dalka duminaya ee ku talagalay Soomaali inayna madaxa kor u soo qaadin ee ku talagalay inaan neefsan ee ku talagalay in dalkeena la qaato ina kulligiin u halgantaan war 400 oo nin aya waxay wataan 400 oo naago sawirado oo halka naaga amal oo ku caynaayo oo waxa yihiin lama aqoon bigjaradan waa naago gudahaana malaha waa kanin kulli waa ku caynaan bigjar naageed ala saarto 400 oo bigjar oo nima saaran yihiin oo ku talagalay dalka Soomaaliya inay nabad ka dhicin oo hal qof waa 400 wuxuu sameeyay Facebook 400 meel buu kaasoo atagaranay oo hal qof halka qof oo kale kulligi noqda oo ciidda gala u gala oo dhulka u gala oo u dhinta dalkiina iyo dadkiina walaalayaal dhulkeen oromaayay qaadanin oo kenyaati iyo dadkeena laynin oo inagu yeenan islaynin umadihii Soomaaliyeed inagu inta ka badan yaanan islaynin because inaga qabiil waxba ku kala qaadi weynay ii sheeg yaa ku bararay yaa wax ku helay waxa la wixii xaaraan cunay waa dhinteen waxa la wixii xaaraan nimahooda siyaasi lacab u dambeeyay waxa la wixii dalkooda burburiyay ilaahay baa silac baday waxa la wixii xumaan sameeyay meeshii rabana ka yimaadaan baabaabi u dambeeyay walaalayaal inaa xaq ah daan dagaalano oo aan istaagin waxaan mar walba idin la hadlaynaa oo aan raadinaynaa waa xaq waxa weeyaan dalkeeni Soomaaliya la dhijiray nation of Somalia ayaan raadinaynaa waxaan maan walba u fiiqnaa in ummadayadii mugdiga ka baxaan mugdiga habeenka ah ummada aan la noolnahay anigu North American jooga walaashay anigaba waxa dadka la joogna dayaxay soo cabirteen inay dhul ka soo heleen ay rabaan inay u guuraan anagu ma aan farfadino beenteena saar qara waa beenteena u guuraan rabaa u baaba la soo helay anaguna waxaan mareynaa aniga saar cideeda isnaceb haani saar cideen waa isku egnahay walaalana aniga ma taanaanahay maxaa cideeda dusha iska saaray cida la sheegay hal awowo waay hal qofaana hal dadana hal family oo balaartayna mar walba waa idinaha wiil halkan ku jira wuxuu leeyahay oromaha dii aan u soo jeesano hal maalin baan ka dhigi karnaa taas waa wax la og yahay taas wax daah ka saarantahay ma ahan waa la og yahay Soomaali waxa ay tahay laakiin waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay war anagii inaan is arkine aan iska celinno cadaw waan islaameed cadaw waan shisheeye aan iska celinno Soomaali waa la og yahay meeshay gacan u qaado in ay ka gulgaareyso laakiin annagii baan la iskaan tusay annagii baa la yiri war islamaydaan dhalanina annagii baan la yiri war kala qolqolatiin war shaqo isku maliidiin war waad isnacabtihiin annagii baa la yiri annagii run baan dhahnay kumaysiga amarka muxuu rabaa markuu ani adiga laba qolon uu kala sheegay markuu ani adiga fidnadana soo dhacgeliyay shaydaanna meesha uu ku jiro in yacni cid walba waxaan u jilcanaano oroma iska daaya dowladaha qaar baan
iskaalin karna iskaabi karna hadda anaga saas weeliba u proportion sax aan aaminsanahay laakiin arabna soo raweysateen waa inaan midnahay ani adiga markii aan midowno waan cid walba iskaalin karna sax marka ku socabaa waxa weeyaan oromo iska badaaya adduunyada dhan baa wadankeena uu halgameysa oo rabta inay hesho dalka qiimaha leh oo bilaa dadka ah dadka cawaanta ah wadanka ilaahay siiyay oo sharafta badan bay rabaan inuu qof walba uu wax ku yeesho oo lagu gashto oo uu alla ilaahay gaaskaasi barwaaqadaasi adduunkaas aan rabaa inaan wax ku lahaado not only oromo iyo kenyaati laakiin cadow badan baanu leenahay cadowgeenni ayaa waxay adeegsanayaan dad inaga naga mid ah oo soomaaliyeed oo dareen la-aan damiir la-aan ah oo markoodii hore tabad anigu waxaan dhaha kuwaas oo kale maahan 100% soomaali qof 100% soomaali oo ilaahay soomaali ka dhigay oo islaam ka dhigay oo hal family oo big family oo soomaaliya ka yimid dalkiisa habeeni maalin cashisheeye intuu u tago inuu lacag kaga qaato oo uu gubo kolley soomaali buura umaha aniga dhalad uma haystakaa soomaali dhalad uma haysti kolley anaa ka saaray ininka ma aha anaa laakiin waxaan isiri qofkaasi waxbaa ku jira waayo waxbaa lagu celceliyey maaha qof dhalad soomaali ah walaalyaal cadow badan baan leenahay dalkeenna wanaagiisa la ogyahay dalkeenna quruxdiisa la ogyahay dalkeenna barwaaqadiisa la ogyahay walaalyaal gaaska aan haysano waxaan ka qanisannahay imaaraatis iyo carab oo dhan ayaan ka qanisannahay way ogyihiin ayaguba laakiin dad la-aan baa ina haysa walaalyaal dadkii aan beeranno oo wanaag aanu sheegno oo dadkii soomaaliyeed oo baraaruga oo walaalyaal oo geesiyaashii taariikhaha adduunyada lasoo dagaalamay oo lasoo dagaalamay maxay tahay shisheeye iyo maxay tahay gaal iyo islaam lasoo dagaalamay oo dalkooda dhacsaday ayaa inaga dhashay kuwaas waxaan badnay foolxumo abaalgudkooda waxaan uga dhignay inaan qabiil qabiil isu dilno abaalgudkooda waxaan iskaga dhignay inaan ciyaalada iska dooxno abaalgudkooda waxaan uga dhignay in dumarkii la baabi'iyo oo meel walba ay ku silcsan yihiin oo sheeyana kufsado rageena kufsadaan meel walba ay ku silcaan abaalgudkii awowayaasheen waa inaan gadaal u raadinaa dhammaantiin abaalgudkii awowayaasheen walaalayaal waa inaanu istaagnaa waxa xumaha dalkeena raba inay raadiyaana walaalayaal ha daawanina waxaa keliya ugu fiican oo aad samayn kartaa waxaasoo kale inaada daawanin ha daawanin don't give him mataqaana bablerati iyo inaad maxay tasi boorgaraynayso ha daawanin ka carab waxa xun ay samaynayaan kasoo horjeeso si aan dad u noqono oo nation u noqono waxaan raadinaynaa anagu haddaan midnimo qaran nahay ummadda soomaaliyeed inay noqdaan nation waxaan raadinaynaa walaalayaal inaan noqono nation of somalia again mar kale inaan noqono nation of somalia oo wanaagsan marka insha allah kulligiina la shaqeeya aniga keligay iyo sahara qaran iyo cabdisalaam gentleman iyo boodheriga nabadda boodheriga nabadda u bixiyo walaalkay boodheri boodheriga nabadda ma raadin karno waa inaan waa inaan midnimo qaran oo boqol ah soo baxdaa waa inaan kulligeen wada istaagnaa wanaaga waa inaan badbaadada qarankeena iyo dadkeena iyo dalkeena walaalyaal u istaagnaa walaalayaal ayadoon qofna nagula talinin waa inaan inagu xoogeena dhaqaaleheena ku bixinaa inaan badbaadina ciideena iyo calankeena ku socoa baa isaar qaran waxay ku leeyihiin weli qaar baa waxay ku leeyihiin walaalay meeqa lacag aad soo qaadatay war okay lacag badanaan soo qaatay adna aad lacagta ila qaadatide bal kusoo biir bal hadda midnimada usoo istaag ilaahaysta hadaanku ir waadi diide war lacagta badan adna aad ila qaadatide kaada bal midnimada usoo istaag oo ka tanasul oo kasoo gudub qabyaaladan qolka yaree lagugu soo xirtay kasoo bood war qolkan ka soo dhaaf qolka markaa soo dhaafto lacag wax ka badan bad helaysaa laakiin maasha iga soo dhiin inaad eray meeqaad qaadateen meeqa lacag aad qaadateen hebelow maad qaadateen war wallahi inaanan lacag qaadan oo billahi inaanan lacag qaadan oo tallahi inaanan lacag qaadan war aniga dalkayga cidna kama gadanayo cidna uguma hibaysanayo cidda aniga lacag iga siinaysa ma dalkuu iga leeyahay ma dowladdu iga leeyahay ma dadkuu iga leeyahay war farmaajo iyo kayrahan aad ku waalateenna annagay noo shaqeeyeen haddii aad ogtiin iyo haddii kale waa shaqaalo noo fadhiya annaga meeshaas annagay meesha noo joogaan dalkana aniga igama laha dalka aniga igama laha adiga kaama laha laakiin haddaad iska dhaadhicisay inaan anigu kaa leeyahay waan kaa leeyahay haddaad iska dhaadhicisay in aadan dalkaas waxba ku lahayn ee aad qol yaad isku socortay qolka bis aad leedahay qolkaaga lahaw anigu qolal maliye kaagan kula leeyahay ku kastoo soomaaliyeed baan kula leeyahay cid igale soomaaliyeed male cid dowlad soomaaliyeed igale male dowladdaa soomaaliyeed anay ii shaqaysaa aday kuu shaqaysaa waa haddii qalbigaagu nadiif yahay ka soco jamiilo walaalayaal ummadda soomaaliyeed mar kasta waxaan idin leenahay midnimo qaran midnimadu sideed ahaanba waa midnimadiinii waa midnimadeenii waa midnimadii ummadda soomaaliyeed waa midnimadii ummadda soomaaliyeed waxaan idin leenahay dhammaantiin walaalayaal meel kastoo aad joogtaan
haddii xataa aadan noqonin dadka lifeka soo hore oo aadan tiimka hore fadhiya aadan noqonaynin, ku dadaal inaad supportigaaga badisid, ku dadaal inaad mar walba sheergareysid, ku dadaal inaad wanaaga faafisid, ilaahay baad ajar kaga helaysaa. Waxaad wanaaga gaarsiisaa tobanka walaalaha oo kugu jira baytkaaga, u gudbi maseejyadayada. Waxaad noogla maxay tahay mar walba halganka uga qayb geli doontaa. Gabdho badan baa jira hadda oo aan aad iyo aad iyo aad aan u aqaano, oo aan mar dhan barnaamij ka samayn doono, oo magacyadooda aan aad u aqaano, life walaalahay ila dhashay camal ah, oo weligay life aan soo galay aan ka bixinin, oo intaas guubaabada iyo wanaaga iyo sheergareynta iyo maxayta niyadiska noo soo qora, oo qof midnimo qaran ka mid ah oo life soo galay aan ka maqnayn, gabdhahaas waxaan u samayn doonaa giftiyaal, waxay heli doonaan abaalgud. Wallaahi inaana beenidii sheegeyn abaalgud, magacyadooda dhan waan aqaanaa, oo maxay tahay hadda idiima sheegay, laakiin magacyadooda dhan waan aqaanaa. Gabdhahaasi life sooma gelinin, wiilal baa jira sidoo kale life sooma galaan, laakiin waxay sameeyaan wax alla waxay baawarkooda ah oo ay midnimo qaran halganka ula geli lahaayeen. Halganka walaalo waxaa keli ah oo easy ugaga qayb geli kartaa. Videogeena sheer garee, qoraalada wanaagsan gudbi, wanaaga qolooda maxay tahay bukaan socodyada, ilaan dad badan baan leenahay oo bukaan socodka naga ilaaliya, tiiman badan baan leenahay oo bukaan socodka naga ilaaliya. Bukaan socodka dalkeena burburinaya, kulligiin wuu istaaga. Walaalayaal, wanaaga waa la wanaaga. Qur-aantaba waxaa leeyahay hadday isu tagto waxbay samaysaa. Wanaaga haddaan isugu tagno guul baan gaaraynaa, waana wan garaynaynaa. Marka dhammaantiin walaal wanaaga wuu istaaga, annagoo soo gabagabayn doono. Walaashay aad waxaan ugu leeyahay maantayto adinku midnimo qaranay qaran all the way Toronto, oo mar walba iyaduna ka kafargareysa Toronto iyo madaxweynihii Toronto oo asaguna Canada walaalkeen uu ku jiray, waa ujeeday mar dhaweyd, waa ku jiray mawlid yare, waa madaxa sare ee midnimo qaran Canada. Walaashan Sahara oo mar walba iyadu dagaalankeeda kabaha la baxday ilaa ay noqoto xaawataakadii dhagaxa tuureysay, wala ma harayno. Ballanteennana waa sidaas mataantay, ha iga harin wala yebinle. Haddaan labadeena gacmaha isqabsano, ummadda Soomaaliyeed guul baa u dhalanaysa, waana midowni. waa qasab jamiilo, halganka waad iga horeysay, waana iga dheereysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Shacabkan qabiilkeennana weydiiyana waxaan u sheegaynaa, qabiilkeennu waa midnimo Soomaaliyeed. Soomaali baana la yidhaha, qabiilkeennu waa ilmo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan nahay, qarannimo Soomaaliyeed baan u dacwoonaa. Waxaan ka siinahay ummad Soomaaliyeed. Marka sidaas iyo qeyr badan aniga iyo Sahara qaran iyo maxayta dhammaan midnimo qaran tiim oo Yurub jooga iyo kuwayga Maraykanka jooga oo walaasheen ay kamid tahay Xamda oo uu kamid yahay Maxamed Soomaali, kulligeen waxaan tegaynaa trip oo Canada ah. Waxaan ku xujinaynaa Yurubta, waxaan soconaynaa ciyaalada yarko hadda dhalanayo, gabadha uur kalaa rabnaa xataa wadanimada inaan sii barno oo kala hadalno cunuga caloosheeda ku jira si uu maqlo. Sax ku socoba aya. Marka aniga waa idinka sii tegayaa Jamiilo Abaayo. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan le aad iigu soo dhaweysay barnaamijkan. Waagan guubaabada nala garab taagan, ayagana sidoo kale to salaan salaan leeyahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad baa umahadsantaa. Thank you Sahara Qaran, thank you. Waa kula soo hadlaya insha allah. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga tegaynaa mar walbaba, waa midnimo qaran, waa bahdi midnimo qaran oo markasta wanaaga ummadda Soomaaliyeed, jaceylka dadkooda, dalkooda, ciidooda iyo calankooda u taagan. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba nabad iyo nolol. Waxaan idinkaga tegaynaa inaad kulligiin ummadda kulligiin inaad u istaagtaan badbaadada ciidiina iyo calankiina, kulligiin inaad nagala qayb qaadataan halganka aan ugu jirno. Ummatul Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee mugdiga la kala dhex geliyey, walaalayaan, mugdiga inaan ka soo saarno nugula maxaytay nugula halgama oo uu noogu istaaga oo nagu garab siiya oo idinkuna halganka dhinaciina ka gala biidnillaah. Aad baan idiin salaamayaa. Walaalka Hargeysa nagala soo xiriiraya, aad baan kuu salaamaynaa. Walaal, waan ku jecelnahay, walaalkeenaa tahay, qof kastoo Soomaali ahal family oo ballaartay baan nahay. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaan kaga tegaynaa nabad iyo nolol. Waa midnimo qaran tiim oo markasta wanaaga idin daadihinaysa. Waxaan idin leenahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.